gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Sareban Maxamuud Aadan ayaa maanta waxa uu sheegay in golahoodu aan waxba ka bedeli doonin muddo kordhintii labada sano ahayd ay u sameeyeen golaha wakiilada sanadkii hore bishii November. Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga 17-aad ee golaha guurtida oo maanta furmay. Falanqaynta Warkaysaab TV waxaa martay ku Cabdirsaaq Suudi Nuur oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliland. Cabdirsaaq, hadalka gudoomiyuhu saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa waawaanta la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka jira doorashooyinka? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hadalka gudoomiyaha guurtidu dee horta hadal markii hore qarsoonaa buu ahaa, laakiin waana wuxuu ahaa xaqiiqada jirta ee doorashadu meesha ay ka dhaqaaqiladay. Saameyn badan buu ku yeelanayaa. Madaxweynuhu tirada 3 jeer ayuu ballamaqaaday oo u ballanqaaday daneeyayaasha doorashada iyo dadweynaha reer Soomaaliland intaba. Waxa weeyaan saddexdii midna waxba kama qabsoomin. Ninbaay wuxuu yidhi hashu maankaygii gaday mamaasaar bay liqday. Waxa weeyaan meesha wax ka taqlan yihiin waxa weeyaan xagga golaha guurtida. Gudoomiyuhuna maanta uu caddeeyey. Waxa weeyaan markaa khilaaf dhex yaala xagga doorashada markay noqoto madaxweynaha Muuse Biixi iyo golaha guurtida oo uu saleebaan u yahay, hogaamiye u yahay. Waxa weeyaan marka dadku ay kala xishoonayaan ama wax ay u kala habranayaan ama si uun wax loo xeerinayo danta lama gaari karo. Qadiyadda iminka doorashada ee Soomaaliland maanta taagani waxay la mid tahay tii 2005-tii golaha guurtida oo saleebaan hogaaminayo iyo madaxweynihii Daahir Riyaale markaa joogay way isqabsadeen. Daahir Riyaale uu ka bareeray waxa weeyaan tii maxkamad laysla galay. Maanta Muuse Biixi ma doonayo saleebaan inay xataa hadal isku seegaan, ma doonayo inay maxkamad isla galaan, ma doonayo inuu sheego in golaha guurtidu ay hortaagan yihiin doorashada wakiilada iyo tan deegaanka ee Soomaaliland. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan dadku marka uu si u kala xishoonayo si uu dantii yacni aan xaqiiqadii laysu sheegayninna dhibteeday leedahay. Waxaana hore loo yidhi waxaa bir ku gooyay talo markay gundihiisa taal niman geesaha ka dayin. Waxaanad moodaa madaxweynuhu dhinac walba waxbuu ka eegayaa waxa weeyaan xaqiiqadii horta uu arkayaa oo waxba kama qarsoona oo waa kan mar walba dee qabsanaya. Intaasoo maalmood baan hawshii ku dhammaynayaa, kuna dhammayn kari waa in uu sheego uu yidhaahdo waxaanu ishaynaa gudoomiyaha guurtida ama golihii guurtida oo doorashadu inay dhacdo hortaagan sidii uu Daahir Riyaale u sheegayna madaxweynaha Muuse Biixi maanta jooga ma doonayo. Marka madaxweynaha waxaa ku soo ururtay heestii ahayd waa laba barbaaro bartamaha halbowlaha midba baali haystee beerka jantaya xaydha jecliya. Waxa weeyaan taasina Soomaaliland dani uguma jirto. Waxa weeyaan had iyo jeer waynu naqaanaa dee Soomaalidu marxalado badan bay soo martay. Maanta kuraastan dowladnimada mid madaxweyne, mid baarlamaan, mid golo deegaan, mid golo guurti, ninna aabihii ugama dhiman. Waxa weeyaan waa hantii la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliland oo dhan wada leedahay oo marka 5 sannadood la joogaba inka kursiga joogaana uu tartami karo, ka banaanka joogaana uu tartami karo. Waxa weeyaan sidee u suuroobaysaa in la yidhaahdo uun kursi walba ninka ku fadhiya fadhiyaya, ka madaxweynaha waxa fadhiya, madaxweynaha ku fadhiya, ka golaha guurtida waxa ku fadhiya, ma garanaysaa? Cabdirsaaq, gudoomiyuhu wuxuu leeyahay muddada 2 sano waxaanu u kordhinay waa waqtigan u aragnay in doorashooyinku ay ku qabsoomi karaan. Aragtidaasi sidee kuula muuqataa? Aragtidaasi ma aha aragti saxa. Waxa weeyaan wax walba waxa ka weyn ciddii waxani ay khuseynaysay waxay isla garteen inay soo gaabiyaan muddada 2 sannadooda oo ay sanadkan iminka 2020-ka dhammaadkiisa in doorashada la qabto. Xisbiyadii baa isla gartay, madaxweynihii baa la qaatay, ummadda Soomaaliland baa la ogolaatay. Waxa weeyaan beeshii caalamka ee dhaqaalaha doorashada bixinaysay baa ayaa iyaguna ogol. Marka sabab yacni dee la isugu dhajiyaana ma jirto. Waxa weeyaan golaha guurtidu muddo kordhino aada u kooban bay samayn jireen waqtigii saleebaan ka horreysay. Laakiin waxa weeyaan maanta in golaha guurtidu ay dhib fara badan ku hayaan caqabada koowaad ee hortaagan doorashooyinka Soomaalilandna waxa weeyaan waa taa. Waxaana jirta had iyo jeer marka dee ay wax yimaadaan waxa weeyaan wuxuu sida ay yihiin haddii loo maarayn waayo dhibteeday leedahay. Soomaalidu marxalado badan bay soo martay. Waxa weeye mashaakilaadkii Soomaalida soo maray waxaa ka mid ahaa waxyaabo aada u fudud oo mashaakil badani ku dhacay oo ummad badani ku dhibaatooday. Qabaal bay Soomaaliya isku dishay. Waxa weeye kursiga maanta kuraasta dowladnimadu dee qabaal uu ka miisaaman yahay.
من سورو بيسو إن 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 الله هو نحرستي أبوهم كي إبراهيم أو سليمان إبراهيم قرلي وحول جيل مالين تي راع مخرب كي هبين كنا أن كوجو أجماله هم جابين عنها تاسي وده وح سورو بيه معها مرك وح ويان دور شط ومدة إلى ذهاي متلافة شراء أنا غير عادية وح ويان مدحويله قد هاي سكدو سيدي داهر ريالي أنا وح أنا سعدة أن شو جو حنا من سنة هاي تبدأنا أي لقبان كرسي كراسة ما تلقو ترسم يا كرسي مدحويلها معها isugu ogoliyay hay in doorasho qabsoonto laakiin caqabad ba hortaagan caqabada hortaagan waa gudoomiyaha guurtida iyo golaha guurtida inuu sheegana ma doonayo marka wax weeyaan yani dadkii day isu markhaati furaya hadana inay warka isku cadeeyaan aan doonayn oo kale ay noqonaysa marka wax weeyaan wax jira marka dhaqanka Soomaalida eegto nin baan nin u soo dogahaaba uu been badnaa in la yeelo ninkan uu aha dibadna ninkii baa lagu yiri waa ninkan ku soo dogayay hewaaniyo waa nin aad u been badan dabeedna arrintii adigu ninkii wuxuu yiri maxaa igu cadeynaysaa in warkaasi uu jiro dabeedna ninkii wuxuu yiri waxay ku yiraahdeen marka aynu galabtay sunnibaadno halka labada guri dhexdooda ayaan war aan jirin ba sheegayna dabeedna bal adigu wuxuu ku jawaabay eeg dabeedna ninkii meel aanu odayga ugu soo dogaha uba jeedin buu eegay oo farta ku fiiqay wuxuu yiri allah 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 waa diin kabaalaysan buu yiri odaygii isagoo aan sooba eegin xaggii ninku farta ku fiiqay wuxuu yiri alla hortii kala xiyana waaba sudan yihin wax weeyaan yani ninkii markaa wuxuu xaqiiqsaday ninkan odayga ahee u soo dogaahay yani nin run sheegayaba inaanu ahayn markaa waxa weeyaan madaxweynuhu ama de eedaha iska duwahayraho aniga way iga go'an tahay inaan qabto wax weeyaan waxa hortaagan saleebaan iyo golaha guurtida oo ummadaha u sheego haddii laakiin uu sheegi waayo dee rag shuraaka ahoo ku wada socda inaan doorasho qabso inbay noqonaysaa ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq suudi nuur oo marti ku ahaa falanqaynta warka ee Saab TV daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aad soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale na booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada Dahab Shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.